الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، أوصيكم نفسي بتقوى الله تعالى. ولا الليال waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan jimcihii oo horeeyay weeye. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa ta'ala. khudbadeennani waxaynu ku soo ururin doonaa qodobo dhowr ah oo tilmaamiya toosin iyo dardaaran ah iyo targhiib iyo tarhiib inaynu waxna isaga digno waxna isjeclaysiino sida khudbada asalkeeduba yahay. waqafaadkaas iyo qodobada ka u horeeya waxa weeye inaynu garanno waxa laynoo abuuray waa cibaada. adduunka waxaynu u nimi ayaamaha kooban aynu haysanno, ilaahay baa ina tijaabinayo ina eegaya isagoo og waxaynu samayn doono. haddana si aakhiro markuu ina xisaabinayo laynoogu qanciyo qofkii janno mutaystay iyo kii naar mutaystay maalmahaasaa imtixaanka layna marinaya. imtixaankaasina waa cibaada. cibaadadaasaynu u abuurannahay taayaynaan ilaawin markaa. wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. arrinta labaad aynu xusuusnaanaynaa waxa weeye rabbi subxaanahu wa tacaalaa nicmooyin badan buu ina siiyey. kow ka tahay nicmada islaamnimadu. dad badan baan haysanoo caalamka ku nool. waxaa garanaya nicmada qofka gaal la nool ee la majaalisay ee daraaseeyey ee darxumadiisa arkay. qofka faasiq iyo caasi la nool ee qadoodiga ruuxdiisa iyo qalalka ku dhacay garanaya. nicmooyinka walaalayaal waxaa ka mid ah inaynu aada u dareenno fadligu ilaahayna siiyey kol hadduu ina soo gaadhsiiyo bishii Ramadaan. waa fursaddii cumriga. waynu garanaynaa isu sheegi mayno. weliba ayaamahan geeridu ay sii badatay. dad badan oo saaxiibadeen iyo ehelkeen iyo asxaabteen ayaa maalin walba mid lagu sheegayaa socdoon soo noqonayn oo lagu leeyahay hebel la dhimay. fursadumay helin dadkaasi inay soo gaadhaan bishan Ramadaan ay sahay qaataan. ilaahay waa inaynu u mahadnaqnaa subxaanahu wa tacaala. camalka ayaamaha qiimaha badanna aynu ka faa'iidaysanaa. waqfada ama joogsiga saddexaad waxa weeye waa inaynu niyadeenna saafi ka dhignaa. ikhlaasu niyati lilaahi subxaanah. oo daacadnimadu waxa weyn weeye. ilaahay baa wuxuu tilmaamay cidduu wax ka aqbalaa inuu yahay qofka daacadda ah. dadaalka waxaa ka muhiimsan daacadnimada. hadduu qofku aada u dadaalo daacadnimadii laga waayo oo camalkiisii istusnimo iyo ismaqashiin iyo hebel kudayashadii iyo waxaasun ay ku ururto, dadaalkiisaasi dabadu ka daloolaa. ilaahay baa yidhi innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka isaga ka cabsanaya. taqwadaasi waa niyad samaanta iyo daacadda. marka camalkeenna aynu ka ilaalino wax kasta oo burinaya oo ikhlaaska iyo daacadnimada ka qaadaya. waa inaynu yeelannaa khabi'atan min alacmaal natawassalu biha ila allahi subxaanah. camal innaga iyo ilaahay oo keliya inaga dhexeeyo inoo qarsoon. awliyada ilaahay saasay ahaayeenoo arrimuhu markay ku adkaadaan kaarhkaa qaaligaa bay la soo bixi jireen iyo camalkaa ikhlaaska iyo daacaddu uu ku badan yahay. sidaynu garanayna xadiidkii ka warramaya saddexdii nina godku intay galeen dhagaxuu ku dumay mid waliba ilaahay wuxuu ugu tawasulay oo ilaahayna u aqbalay camalkiisii saalix ahaa. walaalayaal waxaynu isu dardaarmaynaa inaynaan noqonin dar janno kabooda. jannada ilaahay waa inoo diyaar. horteennaanay taallaa. horena waa ugu sii socon karnaa. laakiin waynaynaan diidin oo aynaan ka dulboodin. nebigaa taana ka digay calayhi salaatu wassalaam xaysu qaal. waxa uu nebigu uhi kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. ummaddaydoo dhammi jannaday gelayaan mid iska diida mooyaane. asxaabtu waabay la yaabeenba arrintaa. qof baa janno diidaya ileen jannay u ordayeenbe way la yaabeen. dabeetana waxay idhaahdeen waman ya'baa yaa rasuula allah. oo janno u diyaara qofka diidayaa waa ayo. man adaacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam qofka aniga iga tala qaata jannadaa wuu aqbalay, ka aniga i diidaana jannadaa waa diiday. macnaheedu waxa weeye inaad ilaahay aqbasho
waxaa kugu irshaadinaya kugu hagaya rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. arrinta afraad aynu isku baraarujinaynaa waxa weeye an nakuuna min addaakiriina laa min alghaafiliin. bishan dhexdeeda waa inay noqonnaa dad ilaahay aada u xusa oo ilaahay uu uurkooda ku weyn yahay, afkooduna ilaahay hadal hayo. wuxuu uurkaagu jecelyaha afku boobaabaalay, marka inaynaan ilaahay ilaawinoo wakhti walba ilaahay inu xusuusannay. taasuu ilaahayna inagu celcelinayaa markuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. dadkii ilaahay rumeeyo ilaahay xusa, xus badan. xus keliya maaha, waa xus badan weey, oon masjidka oo keliya ku urursanayn, xaafadda iyo suuqa iyo xafiiska iyo tijaaradda iyo meel walba carabkaaga aad ilaahay ku celcelinayso, oonad ilaahay laaweyn. waaddaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. ilaahay waxaan u diyaariyey buuhi dembi dhaaf iyo abaal weyn ragga iyo dumarka ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. kollay ma aamusay sida waad hadlaysa oo tamar baad leedahay oo carabkaasi istaagi maayee, bal wuxuu ku celcelinaya waa inaad ka fiirsataayoo ilaahay u noqdaa subxaanahu wa tacaala. caaisha waxay leedahay nebi maxamed iyadoo ka warramaysa rasuulkii ilaahay ee dembigii hore iyo kii dambeba laga dhaafay, kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yadkuru allaha calaa kulli axyaani. nebi maxamed wuxuu ahaa mid ilaahay xusa xaaladihiisoo dhan. xataa waxay leeyihin culammada fiqigu waxaa laga faa'iidaysanaya xataa markaanu daahirka ahayn, ama jinaabo ha lahaado ama ayaanu weyse qabin, wardigiisu waa badanya, ilaahay buu xusayaa. markaa qofka aan daahirka ahayn fursadda u furani waxa weeye inuu ilaahay xuso xus aada u fara badan, waana tartanka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan inaad ilaahay xusto subxaana wa tacaala. weliba ayaamahan qaaliga iyo wakhtigan qiimaha badan, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tartankaa inagu abaabulaya waxaa uhi fii xadiidin rawaahu muslim fii saxiixi sabaqa almufariduun. dadka mufaridiinta la yidhaahdaa way dheereeyeena dad ka soo baxay. haddii la weydiiyo la yidhi wama almufariduuna yaa rasuula allah, qaala wuxuu yihi addaakiruuna allaha kaiira waaddaakiraat. rag iyo dumarba waa kuwa ilaahay xusaya. inaad ilaahay xustaa wax aada u sahlan weeye. sidaa daraaddeed baa cibaadada ilaahay kaiiran uu ku qayda. maxaa ilaahay kaiiran u raaciyaa? cibaadadaasi wakhti ma laha, waanay fududahay baa lii, laakiin waa layna weheliyaa inaad carabkaa ilaahay ka xusto. mid baa u taagan kaa haya oo kaala dagaalamaya oo cadow oo shaydaana. marka waa inaynu taa ku baraarugsanna. wax ilaahay lagu xusana waxa u qaalisan waxa xaggiisa ka yimi oo kitaabkiisa kariimka ah, oo magacyadiisa waxaa ka mida qur-aanka addikr. innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. annagaa dikriga soo dejinnay baa ilaahay wuli, iyo qur-aanka annagaana ilaalinayna. walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. qur-aanka kariimka ah qofba inbuu ka hayaa, lagu kala badnaado. waxaa laga yaabaa qofka iska caamigee bowsada haddaad tidhaha wuxuun akhri faatixada iyo qul huwallaha iyo labada qulacuudu iyo inuu inahaasuun akhrii doono, inkastoonay ahayn inuu han yaraado qofku intaa uu ku egaado, laakiin inuu waxuun kororsado kalaamka ilaahay weeyo aanu ku yaraanin. nebiyullaahi moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu bushaaraynayaa xadiidkii saxiixa ahaa, man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasanatun waalxasanatu bicashri amhaaliha. qofka xaraf akhriya ah wuxuu leeyahay 10 jeeroo loo laabo. qur-aanku xarfihiisu waa inteeba isweydiin laha haddaad hal mar dhammayso, waa 323,710 xaraf ama 610 xaraf taqriiban 671 xaraf cafwan. intaasunbaa sifir lagugu darayaa, ilaa waaxid marka wax lagu dhufto sifirkaa laga qaadanayaa. 3,100,000 oo ajri baad helaysaa markaa haddaad hal mar 6dii cisho dhammayso, shantii maalmoodba qur-aanka dhammayso, ama 6dii maalmoodba ama usbuuciiba, intaasoo milyan oo ajri baad helaysa. isku tartanna noqon maayaan, isku darajana noqon maayaan qofka sidaa u dadaala akownkiisa waxaasoo ujuurihi ay ka buuxaan iyo qofka uu faariqa yahay uu ka maran yahay. waqafaadkeenna waxaa ka mid ah aynu walaalayaal isku baraarujinayno ramadaan fursatun muwaatiyatun lidacwati ila allah.
qofku dadaalkiisa u wadaya gaarka ah dadkiisana diin buu la gurmanayaa dacwadda faafinteedu qayr ka noqonaya hadda qof waliba door buu leeyahay ehel baad la joogtaa asxaab baad la joogtaa dad baad kelmid ku leedahay qaar baad ag maraysaa suuqa imika marka aad sii socoteed rawaxdo ama salaada aad ka tagto waxaa laga yaabaa 4 qof oo qaldan intaad aragto inaad si wanaagsan daqiiqadii sula taagtaada wax ugu sheegto kelmadaana ilaahay ku anfaco ay ku hanawnaan oo miisaanka xasanaadka lagu saaro marka maxaa iga galay iyo waxba kama taraya waxa iska dhaaf fursadda inaynu ka faa'iideyno bisha Ramadaan diinta ilaahay iyo dacwadda iyo dadka la toosiyo waa muhiim oo dadka jaaniskan iyo fursaddan uu dhaafay lagu soo celiyo xaq لأن النفوس متعطشة والقلوب مفتوحة والأجر عظيم dadku diin bay u haraadan yihiin oo dadka muslimiintii waa soo jeedaan sidaa daraadeed arintaana waa inaanad gafin ee aad noqotaa mid wanaaga uu wado miduu dadka kale ka helayna ku darsada nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagu dhiiri gelinaya waxa uu yidhi fawallaahi lan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam geela cascas waxa kaaga fiican qof qura inuu ilaahay sababtaada ku hanuuniyo waxaynu iska ilaalinaynaa majaalis alghaafiliin dadka had iyo jeer ka dhacsan nolosha darxumada kuula taagan inaad iyagana ka feejignaato wixii aad dhisaysay bay dominayaan haddaad soo soonto ood qur-aankii akhrido ood wardigii soo badiso laakiin caawa aad ku rawaxdo qaara saaxiibtiin ama qaar ehelkaaga ama asxaabta ahoo kadib intii aad maanta wadda iyaguna dumiya xantii beentii dembigii xaqiraadii dacaayadii intii kula galoo idhaaca weys baynu qabanaynaa shar baad kororsatay tacab khasaarna uu kugu dhacay markaa wixii aad xasilisay waa inaynu ilaashanaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga digo oo uga dardaarmay qofku dadaalkaa uu samaynayo inuu dumiyo oo cagafu daba qaato sharciguba guud ahaan qur-aan iyo xadiidba waxaynu ku baraarugsanaanaynaa meelaha ugu muhiimsan ee dacwadda laga fidinayo inuu gurigeennu ka mid yahay oo guryaheenna aynaan ka soo bixin oo islaantii iyo ubadkii iyo ehelkii oo iska dayacane bal hadda kuwa aad ka bilowdo ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagala hadlayoo waxa uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara intuu inoo yeedhay baa wuxuu leeyay naftiin iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya diin baa lagu nabadgelinaya oo lagula dadaalaya kii aan soomay kii aan salaadayn kii si xun u socda waad isdul taagaysa markay dadka aad mas-uulka ka tahay ay arkaan hawsha adiguna aad waddo inaad daacad ka tood kula dadaalayso walow dunyaba ku bixiyo way kaa qaadan doonaan markay arkaan inay kaa dhab tahay arrintaas iyadoo ducadiina loogu darayo dadka ah oo la isu raacinayo alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar wanaaggana in la faro xumaantana loo diido looguna duceeyo labadaasaynu isku daraynaa arrimaha markaynu isku darno waxaynu rajaynaynaa insha allahu tacaala inaynu bishan si wanaagsan uga faa'iidaysanay oo xasiila min alujuur khayr badan aynu ururinay baynu ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala intaasaynu kusoo koobaynaa iyadoo wacdiguna uu inoo socon doono oo kolley waqtiba aynu wax faa'iidaysan doono ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo idinkaba waxaynu isu sheegaynaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا يا أرحم الراحمين وتجاوز عن تقصيرنا واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا إنك أنت الغفور الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير يا أرحم الراحمين اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبضاعتك يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم أنزل علينا الغيث وأنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين
اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.